ciidanka dhulbaxantay iyo baashooda iyo garaadadii dhulbaxantay oo qeyladaanka muujiyay hubka culus ee u gacan gaday habar jaclo habar jaclo oo sheegtay inay san duulanka joojin doonin ee suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland oo sicad u sheegay in argagixisada dhulbaxantay burburin doonaan qeyladaanka soo yeereysa garaadadii dagaalka kolkoora ka bilaabay laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay daawada ayad muuqaalkani kaga bagan doontaan qodobadaas iyo qodob kale ayaa daawan doontaan warkii ugu dambeeyay howlgalka buuqdhaarkeen ilaa qorilugada ay ka wadaan ciidanka habar jeclo ee qaladaanta ka keenay argagixisada sool ayaa daawan doontaan saaxiibyaal muuqaalkan sheer galay meel sare gaarsii hagaaga ciidamada qaranka ee kuba habar jeclo maalmihii u dambeeyay isweenaya ayaa hubeyntoodii waxay keentay inay argagax ku abuurto argagixisada dhulbaxante kuwaasoo durba bilaabay qaladaan xoodgan ay dirayaan dulbaxantay waxay ka walaaceen hubka culus ee ciidamada qaranka gaar ahaan kuwa habar jeclo jabhada duufaan gacanta u galay taasoo keentay inay kala daataan kala daadashadaas waxaa qeyladaan ka muujiyay guud ahaan garaada isku sheegadii habar jeclo cuqaasha waxa loogu yeeray SSC qaatumo ayaa nabadda ugu baaqay ayagoo sheegay inay ka cabsanayaan ciidamada kusoo wajahan ee kuwa habar jeclo maanta waan aragnaa sida ay wax u wadaan kuwa habar jeclo waxay wadaan duulaan annaga ka mid ah xaqiiqii waa dhibaato annagu ma aqbali karno ayay sidaas ku yiraahdeen xubnihii garaadlaawayaasha ahaa waxay arrintaasi muujinaysaa sida Puntland ay ugu garab baxday argagixisada iyadoo xilligan aanay haysanin xubnaha argagixisada garab siyaasadeed oo keliya keligood u yahay waxaa gawaarid laga gubay xubnaha argagixisada iyadoo ciidanka habar jeclo ay wadaan howlgallo xoogan taas ayaa keentay qeyladaanta ugu weyn ee garaadlaawayaasha ka soo yeertay habar jeclo waxaa gacanta u galay hubkii ugu cuslaa beelaha la hubeynayana waa hubeeyashii ugu badneed oo la hubeeyo taasoo muujisay in hubka culus ee habar jeclo gacanta u galay inuu yahay hub ay adag tahay in mar kale argagixisada gacanta ay ku dhigto waxay yihiin hub culus xaqiiqdii waan ka cabsanaynaa waxay ku wajahan yihiin ayay dhulbaxantay yiraahdeen mid ka mid ah garaadayaasha dhulbaxantay ayaa waxa uu yiri in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq iyo in ay socdaan xogta ciidamada habar jeclona ay kusoo duulan yihiin magaalada laascaanood annada taasi dhibaato ayaan u aragnaa Soomaaliland waa iska celin karnaa laakiin habar jeclo iskama celin karno ayay garaadlaawayaasha dhulbaxantay yiraahdeen taasi waxay muujisay sida walaac xoogan ay u qabaan xubnaha argagixisada waxaana dhinacaas taasi awood soo siisay ciidamada qaranka oo xilligani duulaankooda sii xoojinaya ciidamada qaranka Soomaaliland maalmihii u dambeeyay waxay duulaanka xoogan ay ku wadeen dhankaas iyo sidoo kale dhanka laascaanood iyo og halka ciidanka habar jeclo ay ka qaabilsanaayeen dhankaas iyo sidoo kale Buuhoolde iyo Qorilugad ciidamada habar jeclo waxay awooddooda isugu geeyeen sidii argagixisadu ay halkaas ugu saari lahaayeen ayagoo bursanaya goob walba argagixisada ay ku sugan tahay waxay burburinayaan saldhigyada la hubeysan in la og yahay in ciidamadu argagixisadu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karto saldhigyadaas oo ka mid ah kuwa ay argagixisadu ay maalmihii u dambeeyay awoodda ka sameynaysay sidaas oo kale ciidamada qaranku waxay ku daba jiraan xubno kale oo argagixisada ah si aag og loogu saaro furmo cusub oo dagaal loogu furo tiyo ay taasi laascaanood ka jirto haddana ciidamada habar jeclo ayaa dagaal ku soo biiray qorilugada ilaa iyo sidoo kale buuqdhaarkeen yeyle ayaa cashiro la milaabaan ugu dhigan argagixisada taasoo keentay in argagixisada qeyladaantoodu ay bannaanka timaado argagixisadu waxay ka walaacsan yihiin in aysan awoodin in ay ka hortagaan ciidamadaas saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa xaqiijiyay in walaaca ay qabaan ay tahay in shacabkii deegaanka la xoreeyay oo ay hubka qaateen hadda garaadlaawayaasha ayaa magaalada laascaanood hadal jeedin ay ka sameeyeen waxay ku baaqeen in wadahadal ay la furaan ciidanka habar jeclo waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan habar jeclo annagu waxaynu nahay dad nabadda ogol habar jeclo dagaal lama geli karno xaqiiqdii waxaan ugu baaqeynaa inay nabadda qaataan ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay cuqaasha waxa loogu yeero SSC qaatumo kuwaas oo codsanaya beesha habar jeclo inay dagaal ka baxdo kadib markii dhaqamadooda iyo xubnahooda isimada ah ay sheegeen inaysan awoodin dagaalka dhanka habar jeclo ay ciidamadooda la galaan
daqdaqaaqyada ciidanka qaranku waxay ku wajahayeen boohol dil ascaanood si daraadeed habar jacayl oo hub culus loo geliyay ayaa keentay in qeyladaanta xubnaha argagixisada ay soo baxdo dhinaca kalena aagaga buqdhar keeniyeel ilaa iyo sidoo kale qurlugad waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyay ciidamada habar jacayl ayaana wada inay howlgallo xoogan halkaas ku qaadaan si loogu saaro argagixisada diidan dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka habar jacayl waxay haystaan hub culus gaadiidkiisaanada ay helayaan waa kuwa aan la arki karin dhinaca kalena xogo hoos aan helna waxay sheegayaan in xalay ay gubeen saad ay argagixisadu lahayd gaadiid argagixisadu ay lahayd ayaa lagu gubay aagga qurlugud iyayle halkaas waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan argagixisada xubnahaas waxay ahaayeen kuwa ay argagixisadu kasoo dartay laascaanood waxaana la ogaadeen dhuumaaleys ayagoo ka socda oo ay marayeen dhulka u dhexeeyay ilaa Galjano ceegaag horufadhi buu hodlana ay tagi lahaayeen balse ciidanka lix maalmood oo duurkaas ay ku jireen kadib ayaa ciidamada habar jacayl kamina ay u dhigeen taasoo keentay in la jijibiyo ciidanka habar jacayl ayaa weerar kadis ku qaaday ciidamadaas waxaana laga burburiyay hub iyo sidoo kale gaadiid ay wateen ciidamada habar jacayl waxay sheegeen inay duulaan diyaar u yihiin si daraadeed aanay laaban darin taasoo keentay in maalinba maalinta ka dambeysa qeyladaan ay ka yeerto xubnaha argagixisada habar jacayl tani markii dagaal ku soo biirtay gaadiidka hubka ay furaneyso saadadka argagixisada ay ka jabineyso waa mid aan hodal horay loo arkin taasoo muujinaysa in ciidamada qaranku dhabaha guusha ay hayaan oo ay la dagaalamayaan argagixisada dhinaca kale howlgallo culus ayaa socda ciidankuna waxay ku foolaran yihiin sida ay argagixisada ugu soo afjari lahaayeen guud ahaan dhulka Soomaaliland iyadoo aanay jiri doonin dhaqdhaqaaq dambe oo argagixisadu ay sameyso si walba howlgalku u cuslaadii si walba u daba dheeraado ciidamada qaranku waxay daba taagnaan doonaan argagixisada ayagoo bursan doona goobaha ay ku sugan yihiin habar jacayl ayaa sheegtay in xilligan gurmad kale ay ka helayso beelaha kale ee Soomaaliland naw suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in argagixisada goob walba ay kula dagaalami doonaan habar jacaylna doorka ay qaadatay ay tahay door ay la daaheen guud ahaan beelaha Soomaaliland si daraadeed wuxuu hadda ku baaqay in beelaha kale ee Soomaaliland ay dagaal ku biiraan maanta waa maalintii badbaadada Soomaaliland nabadda aan qaadanno dhulkanagana aan difaacanno argagixisada aan la dagaalno ayuu yiri sida muuqata argagixisada waxay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan goobo kala duwan beelaha Soomaaliland waa kuwa doorka ugu badan qaadan kara ayuu yiri suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland tani markii xukuumadda Soomaaliland ay bilaaday hubeynta beelaha degan dalka waxaa sii kordhay walaaca argagixisada ay qabato iyadoo dhulbahanta marar badan hadalla ka soo baxaya ay qeyladaan iyo sidoo kale buuq waday taas oo ku aadanaa inay doonayaan wada hadal iyo in nabad ay la galaan guud ahaan shacabweynaha Soomaaliland si gaar ahba shacabka iyo sidoo kale dowlad deska ayagoo sheegaya inay diyaar u yihiin inay wada hadal galaan balse sida muuqata tani ma ahan mid ka bareejinaysa inay howlgallada sii socdaan oo ciidamada qaranku goob walba ayay howlgallada ku sii xoojin doonaan iyadoo dhinaca kalena ay taageero ka helayaan beesha caalamka iyo dadka shacabka ee hubka qaatay sida jabhada duufaan ee habar jacayl nabadgelyo daawad.